sa calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkani waa gooni t v wararka aada ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid a ruushka oo ku dhawaaqay in maraykanka uu dagaal iclaamiyey maxaa xigi doona kremlinka ayaa arbacada sheegay in maraykanka uu qaaday dagaal dhaqaale oo ka dhan ah moscow taasi uu ku sifeeyey cunuqabateynta dalkaasi loo saaray duulaanka uu ku qaaday ukraine dhaqaalaha ruushka ayaa wajahaya xasaraddii ugu darneyd tan iyo burburkii midooda soviyeta ee kun sagaal boqol sagaashan io koodii kadib markii reer galbeedku ay cunuqabateyn ku curyaamiyeen ay saareen dhammaan hanaanka maaliyadda ruushka sabab la xiriira duulaanka ukraine afayeenka kremlinka master dimitri bescof ayaa cunuqabateynta reer galbeedka ku macneeyay cadowtooyo waali ah oooo khasabtay suuqyada caalamka wuxuuna ka digay in ruushka ay uqasbayso inay u fakaraan si dhab ah mar wax laga weydiiyey maamnuucyadda uu madaxweyne baiden uu ku soo rogay soo dhoofinta shidaalka iyo gaaska ruushka bescof wuxuu sheegay in ruushka uu weli weligiis ahaan doono siina ahaan doono qaybiyo tamarta la isku haleyn karo moscow si dhab ah ayay uga fikeri doontaa jawaabta ee bixinaysa ayuu yidhi bescof xaaladdani waxay u baahan tahay taxliilin qoto dheer go-aankaasi wuu ku dhawaaqay madaxweyne baidan ayuu yihi bescof haddii aad weydiiso waxa ruushka uu samayn doono ruushka wuxuu samayn doonaa wax kasta oo lagama maarmaan ah oo aan ku difaacayno danaheenna ayuu yidhi maraykanka wuxuu dagaal dhaqaale ku iclaamiyey ruushka wuxuuna si dhab ah aan hadda ugu wada u wadaa dagaal ayuu yihi master bescof dhanka kale la warar kale ayaa naga soo gaaraya magaalada muqdisho ayaa sheegaya in gabar yar oo dhimatay oo saqiir ah lasoo dhigay magaalada muqdisho gaar ahaan xaafadda raadeerka gabadhaasi ayaa la sheegay si aya la in lasoo dhigay laba guri dhexdeed kadibna iyadoo laga bixiyay indhaha iyo isheeg meel walba laga jir dilay saqiir markaas dhashana ahay dadka qaar oo xaafada deegaanka degan ayaa waxay sheegayaan in gabadhaas yarta ah ay ahayd saqiir waxba aan galabsanin isla markaana kolba hooydii dhashay ee meesha soo dhigtay kadibna baaritaan dheero la sameeyey weli aanla helin inkastoo dadka ciidamada booliska ee degmada daniil ay ku soo baxeen haddana baaritaankii laguma guuleysanin gabadhaas yarta ah ugu dambayntiina dadka xaafada waxay leeyihiin gabadhaas kolba siqaldan in ku calool gasha laga yaabaa waxaana dhibkaas geystay hooyadii dhashay oo indhaa intay ka bixisay soo dhigtay xaafadaasi kadibna meeshaas kusoo tuurtay laba guri dhexdeeda gabar meeshaas kula kulantay oo qofkii arka ugu horeeya dhaday ahayd waxay dhahday gabadhaasi dhibaato ayaa ku dhacday waana kolba qof la dhibaateeyey oo qofkii dhaliy ayaa saas yeelay haddii dembi ay gashayn waxaa kasii daran dembiga hadda ay gashay maadaama gabadhaas yartaa ay soo dhigtay meel cidla ah midda labaad oo aan idiin hayno waxaa ka mid ah rooble iyo guuleed ma ku guuleysan doonaan inay kursiga ka turaan odaa hoob lixdan iyo sagaal kursigaasoo ku tartami doonaan master othaa iyo alcadaala maamul galmudug ayaa xala shaaciyay in qabashada doorashada saddex kursi oo ka mid ah lixda kursi ee ku hartay magaalada gaalkacyo saddexda kursi oo la shaaciyay waxaa ku jira kursiga sida weyn loogu hadal hayo oo ah hoob lixdan iyo sagaal kursigana waxaa ku fadhiyay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha soomaaliya xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen odawa waxaana sanadkani tartan kala kulmayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta cabdiraxmaan al cadaala labada nin markii qabiil ahaan dhexdooda la joogo waxaa la fahamsan yahay inuu odawa haysto ara qaraabo dheer koto dheer laakiin odawa oo ka tirsan xisbiga u b d uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu wajahayaa sanadkan cadaadis xooggan oo kaga imaanaya raarhi reiwysaare maxamed xuseen roble iyo musharax madaxweyne cabdixukriin xuseen guuled labadaas ni waxay boqolkiiba boqol xoog iyo dhaqaale geliyeen in alcadaala la siiyo kursiga rorooble kursiga ninka la yihaahdo nodawa waxaana la sheegay inuu qorqoor ku cadaadinayo in kursiga loo xiro alcadaala laakiin taasi waxaa la sheegay in dhanka qorqoor aysan weli ka gedmin cabdikariin xuseen guuleed isaga waxa uu u sawiran in acladaala uu waxbadan ka tari karo ulolihiisa doorashada haddii uu kursi helo iyadoo ay jirto inay wajahayaan duruufo dhanka siyaasada oo u dhexeeya guuleedii otdawa labadan hogaamiyo ee guuleed iyo roble waxaa laga yaabaa inay kiiskan cadaawad badan ku abuurtaan oo dhanka jamaahiirta mucaaradka ah maadaama odawa uu ku jiro xildhibaanada ugu shacbiyada badan dhanka mucaaradka alcadaale isaga mucaaradka wa kaga sukow waxaa uu um, muxaafid waxay kala yihiin ay kala taageersan yihiin labada nin ee roble iyo xasan sheekh maxamuud hogaamiyaha galmudug axmed cabdikaari qorqor ayaa toddobaadkan rooble iyo guuleed ugu adkeysa ugu adkeeyey kursigii hoob lixdan lamana ogo sida uu mar labaad ku aqbali doono inay kursi labaad ka fikiraan a ka farmaroojiyaan kursiga hoob lixdan iyo sagaal kuma jiro kuraasta laga leeyahay magaalada gaalkacyo mana jirto culees saaran oo qorqor oo wuxuu awoodaa inuu xili hore go-aan laga gaaro dhanka uu aadaya kursiga haddaba wararkeena maanta halkaas ayaan ku soo gebagabeyn doonaa wixii warara oo dib noga soo korana dib ayaa idinkaa sheegi doonnaa haddaba waxaan idinka codsanaynaa inay youtube keenna sabskribe noo saartaan gooni tv intiina hore noo saartana way mahadsan yihiin inta haddi kidib noo saari doontana way mahadsan yihiin insha allah